madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa maanta marayaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Soomaaliland u magacaabay duuliye sare Cabdi Maxamed Rodol hay'addaasi oo maamuli doonta garoomada diyaaradaha Soomaaliland digreetada magacaabista ka soo baxday xafiiska madaxweyne Muuse Bihi Cabdi ayaa ka duwanay digreetooyinkii hore u soo saari jiray sababtuna waxay tahay digreetadan ugu dambeysay madaxweynuhu ku magacaabay marayaha hay'adda duulista haba yaraatee may lahayn saxeexa iyo shambada lagu yaqaano digreetooyinka madaxweynaha ka soo baxa tusaale ahaan digreetadii uu madaxweyne Muuse Bihi Cabdi ku magacaabay golihiisa wasiirada ayaa waxaa lahayd shambad iyo saxeexa madaxweynaha balse digreetadan ugu dambeysay ayaa wadatay magaca madaxweyne Muuse Bihi Cabdi oo aanay wehelin shambada qaranka iyo saxeexa madaxweynaha midna Hassan Galadho Cable TV Hargeysa